kusoo dhawaada warka galabnimo aan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furuda warka ugu dambeeyay waa galabnimo talaada qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah dagaal xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ka soo baxay kadib banaanbaxyada halkaas ka dhacay ayaa laba ciidan oo kala daabacsan dadkii banaanbaxayay iyo madaxweyne farmaajo ayaa halkaas weerar xoogan isku qaaday iska horimaad ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay sidoo kale ciidamada harmacadka ayaa ugu dambeyntii halkaas la geeyay faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helay israsaaseen khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iska horimaadkani oo ka dhacay gaarka isgoyska fagax ayaa waxaa uu dhixiyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo muddo kooban dagaalamayay dagaalka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo booliis ahay oo kala dareeriyay dad dhigayay dibadbaxyo looga soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ciidamo kale oo militari ahi oo ku sugnaa halkaas isla markaasina taageersanaa banaanbaxyada halkaas ka dhacayay inta la xaqiijiyay ugu yaraan 4 qof ayaa ku dhaawacantay iska horimaadkaasi kuwaasi oo ahaa dhammaan dad shacab ahi xaaladda ayaa iminka degan waxaana weli dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada dhinac laga dareemayaa xaafada ka tirsan degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir magaalada Muqdisho gaar ahaan dhanka waqooyi ayaa waxaa maanta ka dhacay banaanbaxyo aad u culus loogu soo horjeeda dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo isla markaasna lagu dhawaaqayay madaxweyne Farmaajo doorasho xalaal ee qabo ama hadii kale dalka isaga bax oo hana dhiman shacabka waa dhibtay isla markaasina si weyn halkaasi sawiradiisa la gubayay dad waxaa la arkayay sawiradiisa ku istaagayay isla markaasina kab ku garaacaya si kastaba ha ahaatee shacabkii magaalada Muqdisho oo gebi ahaan banacay madaxweyne Farmaajo dhinaca kale ciidamo harmacad ahi oo la geeyay goobihii banaanbaxyada ka dhaceen maanta iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya xaaladda qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa hadda u muuqata mid degan kadib markii saaki ka dhaceen dibadbaxyo rabshado watay oo loogu soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo noqday nin keligiis dalka dumin raba shacabka soo horjeeda habmaamulka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa saaki isugu soo baxay xaafada ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshid shacabka ayaana ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ahay madaxweynaha Soomaaliya banaanbaxayaasha ayaa gubayay sawirada madaxweynaha Soomaaliya waxa ayna ku dhawaaqayeen sidoo kale ereyo ka dhan ahay madaxweynaha muddo xileedkiisii hadda gabagaba uu marayo ciidamada booliiska Soomaaliya iyo maleeshiyo hubaysan oo la socday dibadbaxayaasha ayaa isku rasaasayay isgoyska fagax waxaana rasaastaasi ay khasaare ka soo gaartay sidaan hor u sheegnaba dad shacab ahi dowladda Soomaaliya ayaana aaga isgoyska fagax iyo xaafado kale oo ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshid geysay ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee harmacad si ay u joojiyaan dibadbaxayaasha ugana hortagaan maleeshiyaadka hubaysan ee banaanbaxyadaasi la socday si kastaba ha ahaatee banaanbaxyada la arkayay waxaa la socday rag aad u hubaysan isla markaasina wejiyadooda u duuban kuwaasi oo sheegay inay waardiyeynayaan banaanbaxyaasha xaaladda goobihii maanta ka dhaceen banaanbaxyada iyo israsaasaynta ayaa hadda degan waxaana weli jira cabsi laga qabo in banaanbaxyo kale ay ka dhacaan qaybo kale oo ka mid ahay magaalada Muqdisho banaanbaxyadani maanta ka dhacay Muqdisho ee looga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa waxaa soo abaabulay midowga musharaxiinta mucaaradka oo muddooyinkii u dambeeyay shirar ugu socday magaalada Muqdisho isla markaasina si weyn ugu soo horjeeday madaxweyne Farmaajo qorshaha uu wado dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo xiriirka diblomaasi u jirtay dalkaasi Kenya isla markaasina amar culus dul dhigtay kuwa Kenyaanka ah ee jooga gudaha Soomaaliya dowladda Soomaaliya ayaa xiriir diblomaasiyadeed u jirtay Kenya iyada oo ku eedeysay xadgudubyo joogta ahi oo ay ku sameynayso madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhammaan diblomaasiyadeeda kala soo baxayso dalka Kenya waxayna ku amartay inay kuwa Kenya dalka uga baxaan 7 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa maanta oo 15 Disembar ah qoraal lagu baahiyay warbaahinta dowladda ayaa lagu yiri dowladda federaalka Soomaaliya iyada oo ka duuleysa madax bannaanideeda qarannimadeeda ee uu damaanad qaadaya xeerka iyo qaanuunka caalamiga ah gudanaysana waajibka dastuurka ahi ee ka saaran ilaalinta midnimada qarannimada iyo xasiloonida dalka waxa ay go'aansatay in ay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u yeeranaysaa dhammaan diblomaasiyadeeda ka jooga Kenya in ay dib ugu soo laabtaan dalkooda waxa ayna ku amraysaa kuwa halkaani ka jooga dowladda Kenya in ay dalka oo kaga baxaan 7 maalmood oo ay ka bilaabanayso 15 Disembar oo maanta ahi ayaa lagu yiri qoraalka qoraalka ayaa intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragto shacabka Kenya inuu yahay shacab jecel nabadda iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka ayna kala dhexeyso shacabka Soomaaliyeed xiriir qoto dheer oo ku dhisan deris wanaag iyo wax wada qabsi balse hoggaanka maanta ee dowladda Kenya uu ka shaqeynayo kala fogeynta labada shacab ee danwadaagta ahi
dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u gaartay go'aankaasi si ay ugu jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee sida joogtada ahi ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya ku haysay madax bannaanida dalkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay xaqiijinaysaa madax bannaanida qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka dalka, shuruucda iyo xeerka caalamiga ahi. Wax gorgortan ahna haba yaraatee, dowladdu kama galayso xurriyadda madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalkani. Go'aankani ayaa yimid maalin kadib markii dowladda Kenya ay dalkeeda ku casuntay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kaas oo isniintii Nairobi kula kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, isla markaasina waxaa soo dedejiyey in filla Soomaaliya ay xiriirka u jarto. Arrintaas ay tahay si kastaba ha ahaatee ilaa iminka dowladda Kenya ma aysan ka jawaabin xiriirka ay dowladda federaalka Soomaaliya u jartay. Si kastaba ha ahaatee Kenya iyo Soomaaliya xaaladooda ayaa iminka cirka isku sii shareertay. xog xasaasi ah banaanbaxyo xooggan oo gelgela magaalada Muqdisho, isla markaasna lagu soo horjeedo madaxweyne Farmaajo, hase ahaatee madaxweyne Farmaajo oo gebi ahaanba laga nacay magaalada Muqdisho shacabkii isugu soo baxay, isla markaasna sheegay madaxweyne Farmaajo inuu dhaafo shacabkani. waxaa xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho goor dhaweyd ka bilowday banaanbaxyo aad u culus ay soo abaabuleen taageerayaasha musharaxiinta mucaaradka, waxaana banaanbaxa looga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. dadka banaanbaxa dhigayay oo u badnaa dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin doorasho barakac sababta dooni mayno iyo hadallo kale oo liddi ku ah madaxweyne Farmaajo oo ka mid tahay madaxweyne Farmaajo doorasho xalaali qabo ama dalka isaga bax. madaxweyne Farmaajo ku dooni maayna ka bax meesha madaxweyne Farmaajo shacabka ayaa u daran tahay ka bax filla Soomaaliya. banaanbaxan ayaa hadda ka soo bilowday xaafado ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid, waxaa sidoo kale la filayaa in xaafado kale isugu soo baxaan dadka dhigayay banaanbaxa looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo. dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay hadallo badan oo liddi ku ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda uu hogaamiyo, waxaana laga cabsi qabaa in banaanbaxyada ka sii daraan ama ay ku sii fidaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, isla markaasina gebi ahaan gobolada dalka ay ku sii fidaan. dowladda Soomaaliya ayaa saaki xirtay qaar badan oo ka mid ahi wadooyinka magaalada Muqdisho, soona dhoobtay wadooyinka ciidamo si ay uga hortagaan banaanbaxyo Muqdisho ka bilowday. banaanbaxyadan goor dhow ka bilowday magaalada Muqdisho ay soo abaabuleen taageerayaasha musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in ay magaalada qabsadaan isla markaasina ay socdaan maalmo. si kastaba ha ahaatee warar kale ayaa sheegaya in halkaasi dagaal xooggan oo ka dhacay, isla markaasina israsaaseyn xooggan ay ka dhacday kadib markii dadka banaanbaxaya ciidamo ilaalo u ahaa iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhoobtay wadooyinka isku dhaceen. si kastaba ha ahaatee wararka in xiga ayaan kusoo tabin doonaa banaanbaxyada oo iminka sii xoogaysanaya. warar kale ayaa iminka soo dhacaya oo sheegaya in banaanbaxyo lagu taageerayo Farmaajo oo ayagana dad lacag la siiyay lasoo kiciyay, isla markaasina lagu burinayo banaanbaxyadii saaka dhacay ee looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo. si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa awood adeegsaday, hase ahaatee waa laga hortagay isla markaasina banaanbaxyadiisa iminka ayay sii socdaan. wararkayna xiga ayaan ka daawan doontaa, fadlan nala joog.